madana gudoomiyaha amniga saaxiibkayga tuulax ayaa waxaan ku halqabsanayaa aniga horta marka ugu horeyso rejisterka xildhibaanada hoteelada ayaa badi laga helaa laakiin aniga shiingaani ayaa iga helaysa wax badan ayaa la yidhaahdaa xildhibaanadu hoteelladay ku gabadaan xaafadaha ma degaan ee ha yimaadaano haddaba xildhibaano badan kalena waa joogaan kuwo kale oo ayagana laab ku jirana waa jiraan laakiin annaga bannaankaan naallaa annagii saaxiibkayga Khaalid Mucow reer Shingaani nimadayna ha ku saxiixnaato isla markaasna taariikhdii aan soo degnay iyo sidaan u soo degnayna caamir Shaketi iyo Basma ka wareysan karta aniga halkan anigoo yar ayaan kubadda cagta wanlaweyn intaan ka soo baxan Shingaani u safanay rag fara badan oo aan kubadda wada ciyaari jirnay oo caamir Shaketi uu ka mid yahay abanuur uu ka mid yahay boocow haddii isfadhiya uu ku jiro magasino allah yarxamhu waa dhintayaa laygu yidhi rag fara badan oo maalintii aniga kabahasay bundalayn labisay xoogaa yar daafeedaan ka imiday afka maymayda ayaan xoogaa jiiro maartay i gelisay kabahan tabso lele kabahan tabso arse camal maxaan tabayaane kabahan tabso adiga ma garatay galabtaasi waxaan ogahay stadio konis ayaan ku ciyaaraynay waxaan aad ugu faraxsanahay taariikhda qotada dheer ee ay leedahay Shingaani saaxiibkayga Khaalid Mucow ayaa tafatiray laakiin aniga waxaa aad ii farax gelisay mudane gudoomiye albaabka markaan ka soo galay isla markiiba durbaanada isku daba dhacaya markii aniga aan arkay burhaana igu soo degtay amaaba taas kalsoonida buuxda oo aan ku qabo darteeda waxay ahayd inaan kuu sheego albaabka markaan soo gelay haddii Shingaani dhaanta laygu salaami lahaa meeshay idilanka noqon lahay haddaba adigii xildhibaan yariisow waxaan idinka codsanaynaa Shingaani xamar weyne boon dheere xamar jajab waa beri cabdilcasiis shibis alahaan inaad dhaanta naga ilaalisaa meeleed kale ku dheela haddaa rabtii maxaa yeele astaan waay oo markuu taariikheynay walaalkayga Khaalid Mucow wax waliba qadiina iskuu sheegay dadkan qadiinka waay marka waxa waaye qadiinka iyo jadiidka wala isku dhib qaba baryahan makasino marka sidaasi aawadeed kulligooda waa kuwaan hadda xaafadaha qaarkooda shiribkaan aan qaadaa sida la ila qaado waa adag tahay walaalkii sakarooro wadna weyna waa qaalaga waay waa aratiina walaalkii sakarooro wadna weyna waa qaalaga waay waa aratiina adiga le waay meeshaan xamar ama shirib ku joog ama Shingaani heesteeda ku joog inta kale ii fasir le lagu dhahaa adiga marka yaa nalaga lawin dhaqanka jiritaanka matalaada dadkan ayagoo la kala celcelihay ma arkaysid ninkii ugu xikmad badnaa ee Shingaani iyo xamar weyne xilligii dagaalada sokay markay madaaficiida ka bateen meel u guurayna lahayn mambijooji hayaana markoole maxadii almeyn ma naga yareeyaano uu yidhi yaa marka degmadan weli dadaa jugti ku dhacday waa maqan yihiin soo noqdaa laydiin waxay u baahan yihiin tabliiq loo diro jawaahiri ay tagaan oo alla soo camaama saaro oo qaarkooda la yiraahdo dar alla ku dega raalli ahaada Shingaani waa habaysan tahay waa laga dheelo hayaa dadkan markay arkaan waa iska soo dhuqahayaan laakiin maalintay dhaanta arki lahayna ma sugaysid unuka meeshii unuqon lahayn unuka og barkee aniga Amerikan ugu tegay waa ay casuumeen maalmaha kale Soomaaliyo dhan si sharaf leh ayaa la igu casuumay laakiin ayaga maalintooda ka gaaray ahayd maxaa yeelay maalintaasi Minnesota waxaa ismaraayay hoolkii la igu casuumay sambuus shushumo baji dhangalo ee cun xalwo yaa salaab waxaan iri waxaanoo dhanna idinkama idinla soo qaxen xamar aan cuna shamaa nagu dambaysa ma gartay marka waxa waaye dadkan waa dad xadaarad iyo nabad
astaan u ah waa dawlad ku nool cid allaala cid ayaga ay mucaaradayaan ama qabiil ku caaradayaan ama nooc kale ku dhacayaan ma jirto ninkii dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ka geysa maahane soomaali dad ay ka jecel yihiin ma jirto laakiin waxay dhaqmi karaan ninkii dowladnimo rabo nabadna rabo iyo cadaalad laakiin waxa waaye birtaha ku bilisayso iyo muruqaygan taabaha iyo taas waxa le waaye xaalkeeda meel kale le waaye laakiin dadkan keliya hadday intaas ay helaan wax dhib ay qabaan male dowladnimadooda intaas ayaga ay ku qabaan qarankoodana ay ku taageersan yihiin ilaa iyo leegadii dadka maanta 13ka dhallinyaro ku jiro hal hal markaa u tirisid beesaanayaasha aan la ka helaysaa dadkan iyo dadka la mid ah marka cadaaladda waxaan aad uga codsanayaa gobolka banaadir inay ka dhex muuqdaan dadka ehelka u ah nabadda iyo dowladnimada kaalinta ay leeyihiin waa xishoonayaan xafiisyada kuma socod badna ma muran badna ma dagaal badna ma inda cadays badna laakiin yaan lagu hilmaamin waxaan qancinayaa horta maahmaahdooda dadkii ahayd indha adeeg waa raasumaal iyo qayl shaama qado iyo nimaan hadlin hooyadii qadisay tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan kuu gabin meeshaan maahmaahda taal waxa waaye af daboolan dahab weji wixii loo timbeeliyey sariig waaye iimaan allaa uur buuxiyo tolkaada oo eexo toobadaaday halaysaa balaayadii bahdaa ka yeerto baargadoonay leedahay meel lagu soo hoobti ma lagu hiira faagto walaalow ninkii ku yidhaahdana walaal oroone dheh dhaqankan annaga ninkii dadkan uu la yimaado macal wardhig laydaani oo hadda warta nabadda ah waa lays wada dhayiqan yaqaanaa dadka marka waxaan jeclaan lahayn nabadda soomaaliyeed si ay uga hirgasho xoogaa yar siminaarada ha loo badiyo xamarweyne iyo shingaanina khudbooyinka ha laga siiyo waa mahadsantihin